taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag Sareeye Guuti Muuse Jaamac Dalal way weelinaya saraakiil sare oo ka tirsan ciidamadaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay kala dhex galeen labadii beelood ee dhowaan dirirta ay ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee gobolkaasi isagoona sheegay in ciidamadu ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo xasilooni dirra deegaankaasi ka wada dagaalkii 19-kii bisha ee Abriil ka dhacay deegaanka Fadhigaab dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah aad iyo aad baan horta waxu nahay dagaalkaas inuu dhaco mana ahayn mid maanta ku habboon Soomaaliland in dagaal beeleed uu dib uga soo cusboonaado dagaalka hadduu dhacayna waxa weeye ciidan yaroo booliiska meesha joogay waa dadkii shacabkii isleynay way ka xukroonaadeen iyagu waxba karan laakiin waa laga xukroonaaday markii dambena waxa uu yimi ciidanka qaranka oo ka hawlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey arrintiina ku soo celiyey aniguna naftaydu waan tegey taliyaha qaybta booliiska iyo waxa dhan waa wada tagnay waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii ciidamadii meesha isugu yimina waanu kala kaxaynay ahayd ilaa 30 kilomitir in la geeyey ciidanka meel u jirta magaalada Fadhigaab haddana ma ogolaanayno in ciidan dambe uu urursan oo meel lagu sheegaa uu dhacdo sidaa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu u sheegay ayaanu fulinaynaa wafdi xukuumadda ka socdaana waa iman doonaa haddana waxa meesha lagu wareejiyo nabadgelyada gacanta ku haya ciidanka qaranka cid kasta oo aan qori ku helno ama aanu ku helno wax colaad muujinaya tallaabaa laga qaaday taliyaha ayaa sidoo kale ka hadlay gaadhi ay lahaayeen ciidamada qaranka oo ku dhacay deegaankaasi waxaan aad iyo aad uga xumahay ciidankii noo gurmanayay gurmadka ahaa oo in ay gaari ka dhacay oo naga dhintay ragna naga dhaawacmay raggaa dhintay waxaan leeyahay mujaahidiin bay ahaayeen iyadoo oo dab baktiinaya oo dagaal meel dagaal ka jiro rabaa inay baktiyaan ayay naftooda ku waayeen kuwaas waxaan leeyahay naxariista janaa allah ka waraabiyo iyo qarankaba samir iyo iimaan allah ka siiyo kuwa way naga dhaawacmana allah u booga dhayo dadweynaha u sheegaynaa inaanan ogolaan doonin wax beel ahaan u socda oo beel ahaan dambe u dagaalamaya inaanan ogolaanayn wax dariiq istaagaya wax fidba abuuraya midna inaanan ogolaan doonin aanu ku shaqaynaynaa awaamiirtii uu madaxweynuhu bixiyey dhinaca kalena taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolkaasi jabhadda laga hadlayaa waa wax yar bay ahayn waxaan 10 gaarin ayayba ahayn waxaan u arkaa in dadku verification sameeyey buunbuuniyey oo laga dhigay wax balaada ah iyaguna markaas dee 4 wiil oo meel istaagay oo yiraahda jabhad baanu nahay beeshuna waxay raacsan tahay maaha oo beelihii deegaankaas ka soo jeeday waa diideen oo wax yiraahda ma raacsanin 4 wiil oo meel istaaga haddii la buunbuuniyo wax badan laga dhigo dee libaaxyay bay soo qaadanayaan maxay yihiin waaba 4 wiil oo meel taagtaagan oo adeerkiisa dad media laga arkay beeshii iyo deegaankii ka soo jeedeena cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii baa ka hadlay waan ogolay waxaan leeyahay dadkiina ku soo biira waxa deer maanta Soomaaliland jamhad uma baahna